walaal madaxweyne allah u naxariistee axmed maxamed maxamuud silaayo maxay ahaydey wuu geeriyooday sida nimanka social mediaha aan 12 oo rubcula 10 oo 5 meerar la aan ka arkay waana arrin xaqiiqo ah arrintaasi walaal ninkaasi nin weyn oo madaxweynaha soo shaqeeyay muddo ayuu ahaa oo ummadda Soomaalida geesku aad u taqaano walaal anagu hadii la eego Somaliland muddo 2010 bishii June 26 doorashadii qabsoontay ayuu ku guuleystay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Aadan ilaahay ha u naxariisto jannada firdawsaha ka waraabiyo Axmed Maxamed Maxamuud walaal sida ugu maqaalaa wuxuu ku dhashay maxay ahaydey gobolka Togdheer buu ku dhashay marka deenin wuxuu ahaa weyn oo aad u weyn oo zaciima inta marka Somaliland walaal jirtay intaan anigu imaka ka maqlay ama ka arkay wuxuu ahaa nin xisbiyahana wuxuu ahaa nin dhaqaalayahana wuxuu ahaa nin weyn oo dulqaad leh siyaasiya karti leh waxa markaa jirta deegaanka ama Somaliland markii uu aftida laga qaaday 2001 ayaa adoo wasiirka maaliyadda ayuu ahaa dawladda cigaal buu la soo shaqeeyay Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo wasiirka maaliyadda waxa uu is-aslay wuxuu markaa inta markii uu is-aslay kadib waa kii madaxweyne cigaal dhintay cigaal haduu dhintay xisbi uu furtay kulmiye ururka la yiraahdo imaka madaxweyne Muuse Biixi laga guuleysanayo ama madaxweyne Biixi uu imaka uu ku soo baxay madaxtooyadeeda 2017 markaa walaal markii uu sidaas xisbiga furtay mucaarid xoogan buu noqday riyaale ayay is wajaheen waa laga guuleystay 2003 28 cod ayaa maxay ahayd uu kaga tagay Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu ku hambaliyay kadib walaal 8 sanadood kadib madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ilaahu naxariistay ayuu ku guuleystay 26 June kala bar kamid ah codadkii la dhiibtay walaal ninka waxa lagu xasuustaa dadkii ay sida adag isugu qabteen siyaasadda si fiican ayay wada shaqeeyeen wasiiro ayuu qaarkood ka dhigay waxa lagu xasuustaa arinta dhaqaalaha walaal waxa weeye wax badan ayuu ka bedelay lacagihii Gimbaartayd buu ka bedelay magaalada Burco wuxuu ka bedelay maxay ahayd idaacadda Quraanka Kariimka ah ayuu sameeyay DBWL shirkadan Imaaraadka wuxuu sameeyay wada hadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ninkii ugu horeeyay ee la gala ee bilaaba ayuu ahaa 2012 bishii February bishii June ayaan u jeedaa la wada hadaladii ugu horeeyay Chatham House lagu qabtay dawladii ku meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaal Axmed Silaayo wuxuu ahaa nin ku dhacle oo geesiya oo maxay ahayd aad iyo aad siyaasi oo kartideedii leh aqoonteedii lahaa Soomaaliya sidan maqlay wasiirka ganacsigu kulli ka soo noqday ama mise wasiirka maaliyadda waqtigii dawladda rayidka ahayd kulli waxa dadkii agaasimayaasha ahaa dawladda rayidka ahayd markii ay dhacday wuxuu noqday kulli wasiir dawladihii dadkii la jaan qaaday buu ahaa waliba nin energy-ga oo aad iyo aad firfircooni laga muujiyay kulli way ka sheekayn doonaan ayuu ahaa wuxuu ahaa tusaale ahaan Soomaali been mar lagu qabtay Djibouti waxaan ka xasuustaa inuu yiri kelmadda qorsheynta markii af Soomaaliga la qorayay waa ninkii keenay kelmadda qorsheyn iyadoo jaangoyn loo yaqaanay ayuu yiri war qorsheyn halka la yiraahdo laga dhigo waa sababta ilaa imaka loo isticmaalo wasaaradda qorsheynta arrimaha qorsheynta waa ninka warka wuxuu nin weyn oo wax weyn soo kordhiyay buu xitaa marka xagga la eego waxa weeye 2017 bishii December 13keedii ayuu xilka ku wareejiyay madaxweynahan Muuse Biixi Cabdi waxa weeye mashaariic fara badan buu sameeyay infrastructure-rada dawladda ayuu wax ka qabtay maxay ahaydey adigu dhaqaale oo dhulka gaarayay maadaama hadda geeridiisa la sheegay maxanuun uu qabay oo maalmahan uu la xanuunsanayo jira mise geeri degdeg ah waa geeridiis walaal horta ninkii qofku markuu qof weyn yahay oo uu soo shaqeeyo oo nin weyn oo horta wuu jilicsanaa oo nin weyn oo gurigiisa horta lagu hayay lagu booqanayay madaxda ku booqanaysay oo aan arkaynay madaxda ku booqanaysa laakiin si gaar ah xanuunka exactly walaal hayay ama arintiis markaas aan geeridiisa degdeg ah ku timi horta way soo bixi doontaa inkastoo waqti hore ay tahay Bashiir Cali Shirow laakiin intaan aanu ka maqnay madaxweynahaasi taariikh weyn oo aad iyo aad u weyn oo deegaanada Somaliland aad naxdin kula weeye
oo aad iyo aad ay uga naxayaan waqtiga kusoo beegantay xaaladda doorasho lagu jiro natiijooyinkeedii weli lagu dhawaaqin iyo Somaliland laftigeeda dee abaal ahaan wuxuu u galay marka la eego ninka xaaladaha uu ka soo saaray Somaliland 50 milyan ayuu marayay dhaqaalaha Somaliland markii uu qabsaday kursiga 400 milyan wax ku dhow ayuu gaarsiiyay ilaa 400 milyan buu gaarsiiyay dhaqaalaha nin dhaqaaleyahana uu ahaa Manchester saan maqlay ayuu wax ku soo bartay 1900 iyo dhowr iyo 60kii buu soo qalin jabiyay saan maqlay ama waraanteedii dhowr iyo 60kii oo way agaasimo gudbi dawladii rayidka ka noqday wasiir buuxa ayuu ka noqday dawladii kacaanka muddo dheer buu soo shaqeeyay jabhadii SNM ayuu hogaamiyihii ugu waqtiga dheeraan noqday 6 sanadood buu hogaamiyaha 2 jeer baa la doortay oo Axmed Maxamuud Silaayo taariikhdiisu aad bay u fara badan tahay Somaliland wax badan uu ka bedelay doorashadii waqti golaha deegaanka 2012kii wuxuu qabtay doorashadii madaxtooyada 7 sano markaa fadhiyay 5 la doortay iyo 2 loo kordhiyay marka walaal intaan anigu maadaama aan ahay nin dhalinyaro aan ahay ama intii aan wadanka joogay